shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhaxmartay gobolka Sool ayaa galay wajigii maxkamadda loogu garqaadiyay, kaasoo ay garwadeen ka yihiin guddida culimada diinka, waxaana goobjoog ka ah caasimada dhaqanka waxgaradka oo ka kaliyimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ergada labada beelood Sultan Mustafa Maxamuud Awseeday oo ka mid ah madaxda dhaqanka ayaa madashaasi ka soo jeediyay dardaaran iyo wacdi ku saabsan isu tanaasulka, isagoo ku duceeyay wax la koobi karo ma idfac billati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiin, buu yihi rabbi subxaana wa tacaala. Qofkii dhibaatada ka geystay walaag buu bedel, xubiga iyo kalgacalka qofka idin dhex mara wax la koobi karo ma, wax la soo koobi karo ma. Taasna badanaa sameeya qof iimaan qalbiga iskuuyi, qof rabo ummaddan inay kala bogsooto, qof rabo waxaan inay go'aan, qof rabo mataqaanaa meeshii xumaantahay inuu walaag ku bedelo. Arrimaha inoo yaala maanta waa arrimahaas: iib baa yaala, dhaawac baa yaala, sheegasho kala taala, dhibaatooyin kala yaala, laakiin intiidan waa inteeda hore inay waxaas ay walaag ku bedesho. Doctor Sheikh Ahmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah gudoomiyaha guddiga nabadeynta ayaa shaaciyeen ay bilaabantay wejigii maxkamadda lagu garqaadiyay labada beelood ee walaalaha ah. Maanta oo bisha May ay tahay 28 ee sanadka 2017, waxaanu bilaabaynaa maxkamaddii lagu kala garqaadiyay labada beelood ee Kheyr Cabdi iyo Bahar Same. Halkan waxaa fadhiya ergooyinkii ay soo qoreen iyagu beel waliba 33 ergey oo cuqaal iyo odayaal iyo culimo baleen ay soo qoreen. Waxay diyaar u yihiin wixii dhacay inay ka taloobaan, waxay diyaar u yihiin wixii dadka kala galay si hufan oo furxaan la oo walaalnimo leh oo helnimo leh loo dhameeyo. Culimadii halkan fadhida maxkamadda qaadaysay waxaa fadhiya isimadii hadeer Beed Mahayo iyo Cuqaashii oo xaajada qeybahooda ku leh, waxaa fadhiya dowladdii oo insha allahu tacaala hawsha talaabo talaabo ula socota. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa sida ugu qiimaha badan ee ugu wacan ilaahay nagu dhammaystiro. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba wasiir dowlaha madaxtooyada oo labadoodiba baryihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa sheegay, ayaa ka hadlay shirka. Maanta waxaanu daah furnay shirkii 66-kii labada beelood oo uu furmay oo aan ku wareejinay daadihintii shareecada Islaamka oo ay culimmadu la wareegtay doodaydina si wanaagsan ay u dhacday oo u bilaabantay. Labada beeloodba waxaan ku tahaniideynayaa sida quruxda badan ee ay u dhigeen ee doodoodu ay tahay. Waxaanan leeyahay halka marinaysaan inaad kala sii dhowaataan ayaanu Ilaahayna idinka baryaynaa. Waxaanu idin sheegaynaa, idinla socodsiinaynaa shirkii aanu halkan u joognay arrintii nabadaynta ee labada beelood ee halkan koonfurta Sool ku dagaalamayay heshiisiintoodii. Meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa, marxalad wanaagsan bay soo gaadhay. Waxaa la gaadhay heerkii ay ku dhaweyd in wax la kala xukumo oo wax la kala yidhaaho, oo qaybihii u horreysay ee nabaddu ku xidhmaysay ayaa la galay. Si wanaagsan bay iyaguna uga soo qayb qaateen, niyad wanaag bay muujeen, yuhuun wanaagsan bay muujeen, iyo inay mataqaanaa nabadda diyaar u yihiin. Calaamaadka iyo sida ay u doodeen ama u hadleenna way ka muuqataa inay ka dhab tahay. Intayadii hawsha u joogteena si midaysan baanu ugu dul joognaa oo uga tashanaynaa. Insha allah waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay dhaqso arrintaas u soo afjaranto oo nabaddii loo xidho loo gaadho. Asalaamu calaykum. Wabarkad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.